madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wargeys laga leeyahay dalka Mareykanka ku daabacay maqaal uu isaga baryeelayo inuu mas'uul ka yahay dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Maqaalka uu qoray madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu ciwaan kaga dhigay haygu eedeen dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu maqaalkiisa ku bilaabay isla markaana uu doodiisa sal uga dhigay in sanadkii 2020 ee xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay meel mariyeen xeer xaqiijinaya in awoodda iska wareejiyo markii la qabto doorashooyin rasmi ah si looga fogaado firaaq awoodeed markii uu muddo-xileedkiisa dhamaado madaxweynaha. Waxa uu yiri madaxweyne Farmaajo, sababta ay dib ugu dhaceen doorashooyinka Soomaaliya ma ahayn in aan aniga isku dhajinaya awoodda dalka sida ay dadka qaar si qaldan ugu doodaan, balse sababtu waxay tahay kala qaybsanaan siyaasadeed oo u dhaxaysa dowladda federaalka ah iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isfahamwaaga ugu weyn ee dhexmara dowladdiisa iyo dowlad goboleedyada dalka, wuxuu ku sheegay in yoolka dowladdiisa uu ahaa doorashooyin toos ah halka maamul goboleedyada qaarna ay ku adkaysteen in la qabto doorasho dadban oo awood siinaysa dadka hoggaanka bulshada ah islamarkaana awoodda u diidaysa dadka caadiga ah iyo qaybaha kale ee bulshada. Madaxweyne Farmaajo wuxuu maqaalkiisa ku soo jeediyey su'aalo uu bandhigayo xubnaha beesha caalamka, kuwaasi oo kale ah maxay tahay sababta dad yar oo hoggaanka qabaa'ilada iyo madaxda maamul goboleedyada ah ee dadka Soomaaliyeed la haysta ugu yihiin 4 sanaba. Su'aasha kale waxay ahayd maxay tahay sababta ay danta haldoorkaasi u aamusinayso codka malaayiinta dadka ah oo ay sheeganayaan inay matalaan. Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu yiri, laga soo bilaabo markii aan xafiiska la wareegay sanadkii 2017, dowladdeedu waxay maamul goboleedyada la furtay wadahadal hor u dhac u ahaa hannaanka doorashooyinka Soomaaliya. Xaqiiqdii waxaan ku hamweyneen inay Soomaaliya ka gudubto doorashooyinka dadban una gudubto nidaamka codbixinta caalamiga ah islamarkaana aan fulino inta lagu guda jiro muddo xileedkayga oo 4 sano ah. Arrintaasi suurtagal ayay noola muuqatay, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo sanadkii 2018 mar aan heshiis la gaarin maamul goboleedyada. Waxa uu madaxweyne Farmaajo sheegay in maamul goboleedyada qaar ay fureen wadahadal ku saabsan nidaamka doorashada islamarkaana ay ka soo horjeesteen nidaamka xisbiyada badan oo dadka awoodda dib ugu celinaya, meeshana ka saaraya kaaba qabiilada oo dadka awood ku haystay, kaasu afka qalaad lagu yiraahdo monopoly. Madaxweyne Farmaajo waxa uu muujiyey qoomamadiisa ku aadan in loo laabto doorashooyin dadban islamarkaana heshiis kale la saxiixo September 17 sanadkii 2020. Si kastaba, waxa uu madaxweyne Farmaajo ku sheegay maqaalka uu qoray kaasi oo lagu daabacay wargeyska Foreign Policy in heshiiska 17 September uu ahaa wada cad oo doorashada waqtigeeda lagu qaban lahaa, balse waxa uu madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ku eedeeyey in hannaankii ay fashiliyeen markii ay ka soo laabteen Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu waxa uu xusay in aqalka hoose ee baarlamaanka uu awood sharci ah u leh in bishii la soo dhaafay ay go'aamiyeen in wadada kaliya ee looga bixi karo xaaladda curyaanka ah ee doorashada Soomaaliya ay tahay in dib loogu laabto hannaanka doorasho qofii cod ah oo lagu qaban lahaa muddo aan ka badnayn 2 sano. Waxa wax laga xumaado oo laga murugoodo ku tilmaamay in iyadoo ay xildhibaanada golaha shacabka ay u madax bannaaniyeen haddana tallaabadii beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka u fasireen muddo kurasi aan sharci ahayn. Waxa uu sheegay in mar kale ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tanaasushay kadib markii ay qalaaso qarxiyeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah, sida uu madaxweynaha maqaalkiisa ku sheegay. Dabyaaqada bishan ayuu madaxweyne Farmaajo sheegay inay isugu imaan doonaan si ay u dhammaystiraan heshiiska doorashooyinka dadban oo fulintooda hogaamin doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Gabagabadii madaxweyne Farmaajo wuxuu ka sheekeeyey caqabadaha dowlad dhisidda Soomaaliya hortaagan, waxa uuna sheegay in doorashooyinka dadban aysan noqon karin wax mudan in la joogteeyo islamarkaana loo baahan yahay in loo halgamo sidii loo qaban lahaa doorasho qofii cod ah loona nooleyn lahaa dimuqraadiyadda waddanka. Kasukuu dooda madaxweyne Farmaajo in badan oo ka mid ah dadka siyaasadiisa dhaliila waxay ku eedeeyeen madaxweynaha in muddo xileedkiisa uu dadaal badan geliyey sidii uu awoodda u haysan lahaa muddo ka badan 4 sano sida ku qoran dastuurka ku meelgaarka ah ee waddanka.